بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحويني هوري دلك فخامة الرئيس حسن الشيخ محمود مشرح مدحويني عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه قامية حزب قوذ الجر مدحويني هوري قل مدوك السيد عبد الكريم قوليد سلامك أصنع مشرح مدحويني لما أنتين مدحضة شرفت لي مضني علي مروين لما أنت وسلامتين أنا واحد فقار هذا الكوك مفيعني أمين تام بلايك وقضاء وعراه ميلاها هوسي إلو حلقة فالكيان جعل هاي مرك هذا الكوك مفيعني قرر على هذا أن مرك أقوه الرئيسة وحان أن جعلي سني إن أن هل كان لبائر كان راهنه أو كسابسا عنوان كماشي كو قران أفغن بيجي دعي يا عمبارين تسين عن كلاقة يبقى لنا أمضى الصوماليات إن أنت أسويان وجددة رنتي إن مركو جوه الرئيسة أفجن بيجان هذا موسم باللابن وقت هروب باللودي ومحمد عبد الله فرماجو باللابي لكن ده كبرارو جودة يا كلا هرية ده نهرية وبرارو جان ده نقدالي كبرارو جان مالنتي مشرح مدحوين عبد الرحمن عبد الشكور لويري يقول جيسة وحي هرب دعوة هيد وعيد هبين هو ركض عي في الصومالية حقيقة ذو أصدق سويان وحويان مركب بين دبضت كل قولين يجي أو مشرح لسوق فاشي أو شعب كي مركب يرادين واحد مصعون يسوع كارياشي توبيان كل أصو كريستي أو اللين يجي وحي هرب دعوة هيد وحي هبين هو ركض عي لكن وحنا نصيب درة هيد عيد مدي بين دبضت كودي لا يجي قارن أديس أول لكن يجي كون مقدسه لجسوق هذا يجي dadka muqdisho badan kooda markaas imeysan baraarugsaneen saddex casho ayaa shacabka baydhabo waxay hortaagnaayeen inqilaabkaas iyo gumeysigaas cusub oo uu rabeey farmaajin uu dalka geliyo dad badan ayaa halka ku dhintay kuna shahiiday dad badanna waa la dhaawacay dad badan xabsiyada loo taxaabay waxaasoo dhan waxay horrac u ahayd waxa maanta taagan laakiin waa ilaahay mahadii haduu safarkiisa soo gaaray oo dadka maanta hal meel ay wax ka wada arkaan ووح في عمويان مركا إن أن وحن كهر تقنو مركا أقوه رئيس وحان ربا إن أن وحن بليئيو رئيس وارها السيد محمد حسين رابل رونتي ليدرشيب كيهو قاميها وحن لبرتا وقتها أدك رونتي قوان كوقاتي يسيدو لغاها دولك وقوع ليي وحن لير هذا وقت الشدة أما وقت يدا أدك أجرو هو قاميها وقتها سال لبرتا مركا إنو انقلاب قرشيسن أو مدل الديارين يي inuu sidaas uga hortago oo lugaha dhulka ku xajiyo wax weyn yahay wax weyn yahay waana mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha runtii wuxuu sameeyay waxyaab badan uu sameeyay shacabka waxaa laga rabaa inay garab istaagaan ra'iisul wasaarada inay garab istaagaan ayaa loo baahan yahay maalinba hadii qof la jiito oo la dilo la xiro la cuno wadanka cid haraysa ma jirto kulli waa la dhameynayaa marka waa in loo diyaar garoobaa in kaliigi taliyaha villa soomaaliya dhex fadhiyo la soo saaro waxaa jirta qofka markii uu yahay nin aqli badan ama carabtu waxay yiraahdeen qofka kariimka waxa weeyaan yaani qofka ma aragtay wanaagsan markaad karaamayso waad hantisaa markaad sharafto qofkaasi waad hantisaa qalbigiisa aad heshaa laakiin qofka laiimka ah oo aan bacowga ah oo aan naxariista lahayn markaad karaamayso wuxuu ka qaadaa kibir iyo islaweyni uu ka qaadaa runtii marka maxaa cabdullaahi farmaajo karaamadii ummada soomaaliyeed ay siiyeen iyo sidii loo soo dhaweeyay iyo sida loo garab istaagay wuxuu ka qaaday islaweyni iyo kibir ayuu ka qaaday marka waa in la tusaa inuusan dadkan xoogi karin dadkan inuusan qabsan karin waa in arrintaas la tuso weeyaan waana ilaahay mahadii maanta dadkeennii shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogeen inay ku baraarugeen khatarta dalkan ku soo socota oo ah in dalkii xoog lagu qabsan rabo maanta oo la joogo qarnigii 21aad ninka ku fikiray dalkan iyo dadkan aad xoog ku qabsan kartaa oo adoon lagu dooran ayaa xoog ku qabsan kartaa waxyaab leh ahayd runtii marka waxyaab leh weeyaan waxyaab leh ahayd waxaad ogtihiin hadda waxay keeneen sheeko la yiraahdo ciidamada yeesan waxaan ka qayb gelin scenario noocaas ay soo dhajiyeen okay waa arrin saxa ciidamada qalabka sida ama nabadsuugid ha noqdeen ama boolis ha noqdeen ama military ha noqdeen inay siyaasadda dhex ordaan sax ma aha waa wax sax weeye laakiin odawaa waxaan rabaa inaan weydiiyo jarnaal odawaa maalintii uu madaxweynayaasha uu hotel maa'ido ku weerarayay maalintaasi ma jirin miyaa bahasha hadda uu ka sheekaynayo mise la jiifiyo bannaan la joojiya bannaantii la sheegayo weye
maanta waxaan maqlayay jarnaalka booliska soomaaliya madaxda ka ah jarnaal xijaar oo leh booliska kama qaybgeli karaan ama ma tegi karaan ama yacni kuma lagu yeelan karaan siyaasadda. Okay, waa war fiican. Maalintii isniinta ahayd magaalada Baydhabo waxaa sidaan oo kale shir ku qabsaday dad aqoonyahanno ah, waxayna taageereen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Okay, afar qof oo ka mid ah aqoonyahanadaasi waxaa soo xiray oo xabsiga u dhaadhiciyey ciidanka booliska Koonfur Galbeed. Okay, marka booliskii miyaa laba kala ah? Waa in jarnaalka waxaan weydiinayaa booliska ma laba, maxaa lagu xiray dadkaasi? Ma maantaan maraynaa in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dad taageeray in loo xiro? Maxaad u taageerteen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya? Runtii nasiib darrada dalkan ku dhacday weeyaan. Waddankan wuxuu u socdaa meel halis ah, haddaanan laga hortegin oo aan meel looga soo wada jeesanin, waddankan meel fog ayaa laga raadin doonaa. Maalin dhaweyd baa la khaldamay dhowr sano ka hor, iyadoo madax la fahmayo ay joogto iyo kuwa la fahmi karo, ayaan waxaan dooranay dad maskaxdoodaba inay fiican tahay inay jirinta aan la kala garanaynin ayaan u sacabtunay. Xaqiiqatan xaqiiqo weeyaan, dadka Muqdisho jooga waa dad iska caatifiyiin ah, iska maaragtay iska qayliya, looma baahna. Waa in si saxa wax loo fikiraa. Waxaad ogtihiin dadka farmaajo u aruursada waa saddex nooc weeyaan. Dad waxaan maqlayay Mursal wax ka sheegaya, dadka ninkan uu aruursaday nooc walba ay yihiin saddex qaybood weyn. Qayb horta haddayba waalan yihiin, maskaxaan ma fiyooba, qaybna horay u waasheen. Taariikhdooda markaa dib u fiirisid, dad waashe weeyaan. Kuwana haddaa lagu soo jiraayo waa la rabaan. Dadka la socda adigu kulligood background-kooda iyo taariikhdooda ururi, intaas way xaqiiqo weeyaan. Marka runtii annaga reer South West haddaan nahay ama reer Koonfur Galbeed, waxyaalaha Mursal iyo lafta gareen ay sameynayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay rabaan inay Maxamed Farmaajo u luqabtaan, kulama soconno, shacabku bana ku taageersana. Runtii xaqiiqatan waa sidaas weeyaan. Hadda maalin dhaweyd waxaad ogtihiin, waan gabagabaynayaaye, ra-iisul wasaaraha wuxuu ku baaqay shir in la isku yimaado oo laga wada hadlo doorashooyinkii khaldamay iyo xoogga iyo qajajacda socota. Nin baa warqad soo qoro, wuxuu yidhi annaga haddaan soo wasinahay shirkaas kama qaybgelayno. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan aragtidaas la qabin. Aragtidaas lama qabno. Lafta gareen waa ku keligiis, waa ku keligiis. Hadduu shirka iman waayana, waxaa diyaara dadkii dalka soo maamuli jiray oo asaga ka horreeyey oo Koonfur Galbeed aasaasaa jooga, ayagaa nooga qaybgeli doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxa weeyaan, hore ha loo socdo. Maxamed Farmaajo hadduu doorasho raba ha soo diyaar garoobo, laakiin dadkan xoogayaa idinkuna markhaati ka noqdo xooggaasi wax la iska yeelaya maaha. Waa mahadsantiin dhammaantiin, guuli goban waa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.